masaajidka jaamac waa masaajidka in ku weyn ee kiyaala guud ahaan gobolka Bakool la qaasita degmada Xudur masaajidkan yemaba oo sidisay muddo ku badan 10 sano iyada waa burbur xoogan oo suqumaada bulshada ka dhaqan degmada Xudur yemaba isku xulayna gudiin iska jara culimo oo diinka iyo dadka deegaanka gudigaasi already in soo ka sameeyo doono masaajidka weyn ee jaamac gudigan yemaba iyo kulan la qaadayna maamulka heer gobol iyo heer degmo urada bulshada raadka qiimo iyo shir gadiisan iyada waa kulankaasi isku dhii gudaha masaajidka weyn ee jaamac aanu kumid xubnaha gudiga sawka masaajidka weyn ee jaamac yemaba ayaa ku hadlaynaa taariikhda masaajidka iyo nay kaalinta qof kasta oo wal haysta iyada ku eedanta redanka sawka masaajidka may odsadaane ummato mu'miniinta ilaanki dibadda jara ilaanki guda roogob masaajidki uno bilaawni dumiyo hayna dagaali imbaahanye dagaaladii dadkii baajiga dibadda jaray xeer hudur hay ee walaay saaxiibadii oo ee walaagii guda ka jara in masaajidkii la kaalmeeyo la dhaso sanka dhagsa badan la dhaso lan walba sidii masaajidkaas wal ku qeyb ku qaadada fadhi usu suubiyo taasa codsadaan magaalada dadka rooga xeer allasi bulshada ee kaalmooyinka ku jeesadeen markii kaalmadaas una aragnay ya una naftaani heesana gali tan heerkan ka tan talka maro haayo shiidogan argaasan taasa may liin weeli lang illa wa illa suubile rimalle lang lang alla lang oo ilaahe mahalle mumung e oo muslung e ho mumung e dabeecad diin ilaahe ka beere ka abuuri ya isheeni ono masaajidkii kanga niin walaalayaalo walaagi dhagaale e wari gudal ku helo koro ee wali banaanka ku helo koro ku dhugeeg ileen isla surugneena sidii masaajidkii ilaahay mahalle magoqol ka koobad si libilood misa todob bilood email waa soo idinka hirgala ka tala galnaan hoob ilaahay raalla ka laga niifay leen la qabsado ana kumide ganacsada magaalada Xudur yemaba iyo ku hadalayna doorkiisa ku ku eedan redan isoo masaajidka weyn ee jaamac ganacsatada deegaanka ka hadlo hay kana nagashooda lahasiin kana nagado hay walba nin aragdan walbu wal unku sugden kabu walaay helo kor shale biidi ay ernay suuga hoola shaga mujirta ay ernay suugudi hirinyi hay ernay lambu wal alaal walaay tabartise masaajidkaas ka kaalme dad kidi bidan roog shale wal siidan nin tarang shalma geerada wal siidan nin tarang ila masaajidkan ku dhamaadaw isla surugna ki banaank roogana niila surunaadoy ki ganacsata niila surunaadoy lan walba warshee qabo ki walniis yaanin haati niila surunaado lan ka kala isheegoy gudoomiyaha gobolka Bakool oo suun qiib ku hay dadkii ku hadalay kulankaasi yemiba uu sheegay intii iyo ka maamul ahaan kaalin weyn iyo ku qaadan doonan dhismaha masaajidka weyn ee jaamac iyadoo aanu san ka baaqay shacabka ganacsatada iyo nin jaaliyado ku jeeda gobolka Bakool intii iyo ku qiib qaadan reer dhisowka masaajidka weyn ee jaamac maamulka qayb hoog leh ku qaadaday hoob ilaahay ar dhanaca dowladana macnaha walaay karaanka ina uu meel araay ku buus garayaan dhanaca dibidoona meel araay dadkii macruufka ahay masaajidkan ha ku jeeday markii horeba macnaha dhismidiis iyo meel araay ku qayb gal jari meelo kama qoonin dibido jaran walaay tabartaan in la hadalaan waana deesyan hadii ma ina rajaalido jiddo oo kale jaalid ingiriiska oo kale jaalid meel araay Nairobi oo kale jaalida Abu Dhabi dadka roog oo kale intaan aad isin shaaw dadka masaajidka ka tukuri jaraya kulli roogan barshoon maala qaban barshoon wal hadii geeg masaajidkan ka dalaan qaban la hadda meel aray muusule meel roog kal majar dadkaas kulli ma in ka baqana in masaajidki yo ha ka barbaaran aaw shaaw ka tukudaay oo wajha ka tukudaay geeg xillan maro hay in yo ha ni kulli qib galaano walaay tabarti oo ahan inbiyan hor dhaagna dad badan aan deersini hadii meel aray hal dhasoy tiirse hal teegoy internet ka la giriyo leena naray walbadan aan aanin balan qaad hoob saas weelan walbadan aan rajaysan naray arintiyada ay tan kulli hoob lidumi oo tiirishay liteeg internet ka la giriye caalam ka lin bandka muslimiinta oo dhan meel kasta roogan lanki tabaru aan giri kor ha girise laakiin may waha may ogaada sa masaajidka in dhismo waan lama dhaba ka dhismo kan saddexad isku dhaafna in dhisna oo markaas ka talaan laakiin lama laanti oo marle halin gooshereysaa laga suru meel malle lanka tariido bi lanka gurbo bi walaska naqade dabaga hoose hoob la dhisaa ha atan waan isku jaran jarid kale lamaad mayla suubiye raadana ku bartiirana meel aad aragmaan dowra riido bi shanto kuma bi walaas ma jaran jeebka hal feeday
لكن بيدون جلس هكذا ما هكذا سه هو بس بيدون سات أنوي ميرا دبون كورنا نجد حمسة محمود جيل بديرة راديو اي تي في كدولة دكان فرق البيت حضور